xildhibaanno iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hiirii Shabeelle oo maalmihii aan soo dhaafnay howlo shaqo u joogay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kulamo kala duwan la qaatay ururada bulshada rayidka sida dhalinyarada iyo odayaasha. Waxaana kulamadan saacadii aan soo dhaafnay ka dhacayeen qayb ka mid ah magaalada Baladweyne. Ugu horreyn, waxgaradkii kulamada ka qaybgala ayaa soo dhaweeyay xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Hiirii Shabeelle. Wixii annaga iyo xildhibaayahay nooga imaad Hiirii Shabeelle walaalahayn oo shalay kuwada hadlay meel fiican ay noo maraysaa, waana dhammaysanay si sharaf badan oo qurux badan. Wixii haddii meeshaas naga maqan oo meesha baadacada ay tabanaysay, wixii xagga iyo dowladda maamul jirana ayaka wixii saaran oo aan ka sugeynaa. Wixii xagga gobolka nooga maqan oo haduu ku ama hay'ad noqoto ama xagga arrimo kale noqoto ayaka wixii saaran. Maadaama aad tiin Hiirii Shabeelle, anaga waxaan nahay dad gobolka u dhashay oo degan, xuquuqna leh, xuquuqdooda lagu tuntay, waxaan doonaynaa in macnaha si cadaalad lagu saleeyo. Xuquuqda gobolkan dadna laablaabay u qaataan, dadna maba helaan. Cadaalad darro weyn inay naga haysato gobol iyo degmaba inta ka dhaxayso. Annagoo reer Hiiraana degmada Baladweynaha maamulka maanta ka jiro gobolka Hiiraan, annagoo ka tabanayna cadaalad darro, waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanadiina sharafta leh noo yimid, cadaalad darradaas aan tabanayno in waxna kaga qabto. xildhibaane iyo wasiir ka tirsan Hiirii Shabeelle oo kulamada qaybka ahaa ayaa iyagana dhankooda faahfaahiyay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maanta odayaasha halkan noogu yimiday. Maalmahan aan joognay shirar badan oo isdaba joog ah aan yeelanay, shirkiina ugu dambeeyayna maanta kan uu yahay. Intooda badanna cabashadoodu waa isku miday ahayd, waxay ka wada tabanayeen cadaalad darro iyo dulmi ka jira gobolka Hiiraan magaaladan Baladweyne. Waxaan sheegaynaa in arrimahaas aad ka tabateen cadaalad darrada ah, annagoo mas-uuliyiintiina ah ee Hiirii Shabeellena ka socoto oo xildhibaanadii iyo wasiiradu isku jiro, aragnay in maalmahan evaluation ku sameynay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulkana aragnay, kan degmada iyo kan gobolkaba aragnay. Waxaan si cad ballan idinkaga qaadaynaa in waxyaabaha aad cabateen aan rabood garayno, intaanan ka bixin magaaladana aan la wadaagno maamulka gobolka. Wadatashi iyo kulamo iyo dood dheer kadib waxaa noo soo baxday in cabashooyin badan ay gar ku leeyihiin dadka shacabka ku dhaqan degmada Baladweyne ama gobolka Hiiraan ay xaq u leeyihiin. Waxaan la wadaagi doonaa madaxda dowlad goboleedka Hiirii Shabeelle iyo madaxda dowladda dhexe. Kulamadii ka socday iyo wadatashigii, waxyaabihii aan kala kulannay ayay qayb ka tahay kulankan. Waxyaabihii noogu soo baxay kulankaasi waxay noqotay dadka reer Hiiraan baahidooda dhabtaa inaan ogaano. Dadka reer Hiiraan baahidooda dhabtaa waxa waaye inay helaan dib u heshiisiin dhaba, inay helaan amni, inay helaan cadaalad. Maanta halkan waxaan isugu imaanay beesha baadacada xibna ka socda, taasoo aan isxod wareegsanaynay soo dhaweyn iyo macaanku urada xil wareysa intaba. Waxaan isugu imaanay inaan waa isku afgaranay cabashadii awl ee beesha hore usoo jeedisay. Waxaan ku wadaagaa qaybo ka mid ah maanta ka wada hadalnay, waana isku afgaranay degmada aan joogno. Hadda wixii dhibaatooyin oo ka jira, wixii cabashooyin oo ka jira, inaan maamulka gobolka degmada intaas oo dhan inaan maaragtay aan kala qayb qaadano. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Baladweyne. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.